waxaan ku dhaaranayaa magaca alle inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga sida ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya. Baarakallahu fiik. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed oo ii gartay ina magacaabay xilkan culus ee aad iyo aadka u weyn ee maanta lay dhaariyey. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa madaxweynaha. Runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas-uuliyaddiisa leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooda aayadihii uu hadda sheekhu inuu akhriyay hadii ilaahayda. Helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada, ummadda soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad, wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaduna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga. Haddii ay noqoto horumar haya, haddii ay noqoto amni, iyo haddii ay noqoto korudhac dhaqaale, dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. Helitaanka cadaaladuna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto golayaasha kale kala duwan. Aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay kasii saarantay. Markaa dhammaantiin waxaan idinku codsanayaa marka koowaad inaad iigu ducaysaan in Ilaahay xilkaasi ii fududeeyo, ina waafajiyo xaqa iyo cadaaladda, igana dhiga mid ummadda Soomaaliyeed ugu adeega cadaalad, dulmina aan falin insha allahu tacaala. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadna waan u mahadnaqayaa madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. maalin iyo habeen waxaan ka fakarayna sidii aan ugu keeni lahayn cadaaladda ay ummadda Soomaaliyeed ay raadinayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshan inuu ku fudeeyo. Cadaaladduna waa ognahay waa aasaaska oodubdhexaadka dal wey. Hadduusan dalku cadaalad lahayn ciidan lama dhisi karo, adeegii ummaddana lama fulin karo. Aasaaska noloshu waa cadaalad, waana xaqiiqa ummaddeennu muddooyinkii lasoo dhaafay inay ka hadlayeen cadaalad darro oo dhinac walba ah oo baahsan. Annaguna mar walba waxaan ku taaminay oo aan ku sameynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasadaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeyn in loo baahan yahay. Dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay inu noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan sameyno. Golahaas adeegana mas-uuliyadiisa uu la wareego si cadaaladdu ay noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u socono waa taas. Waxa kaloo aan doonaynaa inaan sameyno guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd hadduu eebbe yidhaahdo. Hawshan hawl sahlan ma aha. Annaguna waa u soo jeesanay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladda ka tahay inaan saxno si ilaahay uu noogu naxariisto guulna aan ku gaarno. Haddaysan cadaalad jirin, guul ilaahayna siin maayo, noon naxariisan maayo. Maxaa yeelay mas-uuliyadda kowna saaran oo amniga ka horeysa waa cadaaladda weeye. Haddii aadan cadaalad lahayn ama aadan cadaalad samaynin, amni ma dhisi kartid. Saas darteed guddoomiye, mar kale annagoo dhan waa kugu duceynaynaa. Hawshan hawl sahlan ma aha, laakiin waxaan hubaa inaad la imaanayso daacadnimo iyo qalbi wanaagsan. Annaguna aan ku garab taagannahay wax alla wixaan ku tari karno oo aan kaa caawin karnaa aan sameyno, ummadda Soomaaliyeedna ay gacan kugu siiyaan. Ilaahay inuu ku fudeeyo. Oo mahadsantihiin kulligii.